magaalada beledweyne, sida aada la socoto muxaaligii ciidamo maaragta ka kooban booliis iyo military, iyadoo magaalada ay xaalada siyaasadeed iyo maaragta u baahan in si siyaasi ah loo xaliyo ay ka jiraan. Waxaa looga dooday waxa ugu muhiimsan waxay tahay ciidamadaas, sifadii ciidamadu ay ku gaari jireen ama maamuladu loogu maaragta diri jiray inaanan ku bixin. Taasaa marka waxay dhalisay in golahu uu go-aan midaysan ka qaato in ciidamadaas dib loo soo celiyo, maadaama aanan waddadii loogu talagalay aysan marin. Amniga iyo goobaha doorashadana waxaa ka mas-uula guddi uu ra-wasaaruhu hogaamiyo. Marka waxaa maaragta la amray oo xukuumaddu ay go-aan ku gaartay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo xerayahoodii. Adiga wasiirka Gaashaandhigga ayaa tahay, marka aad leedahay ciidamada halkaa waa in laga soo saaraa, yaa doonaysaa inuu ka soo saaro? Dalabka ciidamadaas annaga cidda hadda noo soo gudbisay oo aan ciidamadaas na tiri waxaan u baahannahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto, xukuumad ahaan lanooma soo gudbinin. Ciidamadaas sifada ay ka baxeen, ay maaragta uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaas ku tageen, waa sifo oo aan maaragta mugdi badan ka muuqdo, dareen badanna dhaliyay. Marka maadaama dareenka dhashay tagistooda meesha, waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay xalka gaarto arrimaha noocaas oo kale. Hay-adaha ay amrayso xukuumaddu waxaa ugu horeeyo hay-adaha amniga ee wasaaraduhu ay hoos tagaan, hadday tahay midda amniga iyo midda Gaashaandhigga. Marka dalabka waxa wuxuu ku dhacayaa wasaaradda Gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos taga ayuu ku dhacayaa oo xukuumaddu ay soo saartay. Laakiin maamulka Hirshabeelle oo BBC-da la hadlay waxa ay sheegeen in ay iyaga dowladda federaalka ka dalbadeen in ciidamo loo soo diro, weliba kuwa dheeri ah ayay dalbanayaan. Marka adigana waxaad leedahay maba arinta la soconno, sidee taas ay ku dhici kartaa? Horta procedure-ka maamulka uu wax u dalbado waa procedure cad. Haddii ay dalbadeen anaga dalabkaas nama soo gaarin, intaan ka warhaynana xukuumadda markay iswareysatay ra-wasaaruhu nama soo gaarin. Marka dalabkaas dee sida shuruucda iyo hay-adaha maaragta kala dambeyntoodii iyo is-hoostagooda uu u shaqeeyo oo maaragta dastuuriga ah, meeshaas markaani waxaan u malaynayaa cidda laga dalban kara ma aqaano. Maamulka iyo taliyaasha ciidamada xiriir toosa kama dhexeeyo, oo waxaa u dhexeeyo hay-ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa u dhexeeya iyo procedure kala duwan. Marka haddii intaan kolley procedurada aan ka aqaano, haddii maamulkaas wuxuu soo dalbanayo waa inay kusoo dhacdaa, haddii ay tahay xafiiska ra-wasaaraha, haddii ay tahay wasaaraduhu, kadib uu taliyaashu u gudbi karaa oo ay u diyaarin karaan qorshe iyo waxa suuragalka ka ah inay meeshaas geyn karaan. Wax laisla ogyahay ina noqonayaan wax mugdi ku jiro oo habeen madow la daabulaya ma noqonayaan. Maamulka Hirshabeelle wuxuu sheegayaa in ciidamadaas ay ka caawinayaan sugidda ammaanka. Marka idinka maxaad ku diidan tihiin maadaama halkaas xiisadda ay ka taagan tahay in ciidamada ay xiisadda dejiyaan? Horta waa fiican tahay in ay maamulka Hirshabeelle ay waddadii saxda ahayd oo loogu talagalay in ciidamadaas ay meeshaas ku tagaan la geeyo, laakiin ani hadda magaalada beledweyne gudaheedii in maaragta ciidamo intaas leh ay u baahan tahay, waayo maamulka horan waa u joogeen madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen ciidamo amisoomay joogo. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto annagii ma garan karo. Dee beledweyne maaragta dowladda gacanteeda muddoy ku jirtay, ciidamo amisoomo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meeshu joogo. Marka ma u malaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan, hadday qabaanna waa soo gudbin karaan. Sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa marka maaragta meelaha loo baahan yahay. Marka rajada aad ka qabtaan in ciidamada laga soo saaro beledweyne intee la'eg tahay? Maya, waa in laga soo saaro. Xukuumaddu qaraarkeed waa in la fuliyo. Dowladnimadu waxay maaragta dhigaysaa in wixii systemku inuu si maaragta kala dambeyn lagu shaqeeyo waayo. Xukuumadda qaraarkeedu waa in la fuliyo. Marka rajo iyo rajo darri meeshamaba taallaba waxa yaalo. Meeshaas waa awaamir. Ciidamaduna waajibkooda waa awaamirtaas fulinteedii waa